madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa qasriga madaxtooyada ku meel gaarka u ah maamulkaasi ee Kismaayo waxa uu ku qaabilay safiir ku xigeenka safaradda Turkiga ee Soomaaliya Ismaaciil Emre Kafis iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha dowladan walaalahan haya Turkiga hay'adda bisha cas iyo howlwadeennada safaradda Turkiga ee Soomaaliya kulankan ayaa inta uu socday waxaa lagaga hadlay xaaladda bini aadanimo ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyadoona door muhiim ah ay ka qaadanayso dowladda Turkiga gaar ahaan gargaarka la gaarsiinayo dadka tabaaleysan iyadoona si hordhac ah ay hay'adda bisha cas ee Turkiga raashin ugu qaybisay meelo fara badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo oo ka mid ah meelaha dhibaatooyinka xoogan xilligan ay ugu geysteen abaaruhu dadka xoolo dhaqatada ah iyo kuwa kale madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay jawaabta ilaa iyo hadda ay ka bixiyeen baaqii dowlad goboleedka Jubbaland ay u dirtay bulshada caalamka ee la xiriirtay gurmadka abaaraha ka jira deegaanada dhowrka ah ee maamulkaasi Jubbaland gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa inta badan waxaa ka barakacay dadkii ku sugnaa iyadoona xoolihii dadka qaarkiis ay ka dhammaadeen halka kuwa kalena naftooda ay ku waayeen waxaana weli taagan xaaladda bini aadanimo ee ka jirta deegaanadaasi meelaha qaar ayaa la gaarsiiyey gargaar halka kuwa kalena weli ay sugayaan mid la mid ah gargaarkaasi cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.